بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام من حبيبات قلبي دمانتين ميل ولي بقى الدونك آكد شوكتان سلام حي هذا آد يآد قيمة بضان وآد شرف بضان أهود إني سومرين آيا بعد سلام حيني ليه كسور دوادة شانل كينا مروة ستار كوكين إلا سبحانه وتعالى رالي هاي دينك أهادو الله هاي نبركيو إن ما تحاربنا جيت وإلا سبحانه وتعالى جيدا وإنكم من نستي وكميدا إن شاء الله إنا كهذا الفوائد كود سبحان الله وعجيب أه بدنا سومال هدان هوانا قانا وانا وضا استعمالنا فوائد كي سهر بمركة إنا إني جيجا تابتو مادام حي هذي دور مرلي سوي ديي إن بل ما قران كرتان وحير بل كان يا داد قران هاي مكو جران وحان محوي هاي alaftaan waxa way hildiit way xildiit way xildiida dhaansama xildiit way anyway ma sha Allah tabaarak rahman laakiin waxa inay iri baashan ura caadi aheyn heesata laakiin urkaas waxa ka fiican fawaaidka ku jira yaani urku waxba ha dhibsanin urka ha uga qararina dadka qaar aan laga yaaba hada markay arkaan inay dhahaan urkeedu soo xasuusto oo mar wax xildiid la ma sheegaysa حقيقة فوائد وحيها سستا أنا العجيبة هين وإله سبحانه وتعالى إنه أبو الدري أرقى وحبا ما هتيذك لو حاق سوناتان وحبا لي بقى نفتا هذا أي ديدو أما أرايو أما سيكالات أما قرار وحيا باس يعني فوائد كوذا وحبا آذي أسريان وحتري ليهين ماركا جيركا داركت إنو ديدا يوكو قصب وحبا كاهو لستاقا يما قرطا كأبكاو إن شاء الله marka balkan ajeeb waay xaqiiqatan anaga da Soomaalinahay xildiida waxa way waxyaaba aan aba ku nahay u maleeynaa samaha in qarniyo haddii fog al isticmaal jiray waxyaaba waxa soo bilaawda ma ahan lagu dhaqmi jiray yaani oo al isticmaal jiray xildiida wuxuu haystaa fawaad badan hada Soomaalinahay wadamada waxa ku jirnaa oo yaani aadka isticmaalo arabaha waa isticmaalaan hindida chinese ka hadoo kale adduunka dhan hadda wuu bartayba laakiin anaga waxaan dhigi karnaa dadkii debari hore isticmaali jiray aan ku jirnaa masha Allah tabaarak raxmaan een horta ilaah subhanahu wa ta'ala een hadoo dhan usugnaatay alxamdulillaah een xitaa haday wax waliba oo dhulka yaala xaqiiqatan hadaa la daba galo oo la baaro fawaaidii wada haystaan oo ilaahay inoogu daray anaga anagaana raadinayna wixii oonan aaminaynin daqtar markuu dawo ino soo qoro xeeta ma akhrineena ma raadineena kaniinigaan kiimikada haysto horaanka isticmaaleena laakiin waxyaabihii oo wanaagsanaay haday maxay hadisiyada lagu sheego kaleeta ama sunnadi ahaayo kale waa ka carareena ma aamineena waa lagu dhimanay uu iisan waaya maqleysa markuu xiyaabaas oo ishaacaadka insha Allah iska deeno in xildiidkood ka fawaaid badan oo heysta caloosha aadi aad ugu fiican yahay hadda calool xanuun aad dareemayso mushkilad yani caloosha ku dhaco dhan uu fiican yahay sidoo kale to wuxuu aan ku yahay gooryaanka in gabdhaha aad isoo weydiinay maalmahan ciyaalkayga gooryaanay qabaan mashaallah ilmahaaga waa siin kartaa xildiida marba hadii maxay ahayd uu maxay ahayd adiga 4 sano 5 sano laakiin wixii 4 sano ka yar ma ku gula talin lahayn ina bahashan asiiso waayo een waxa sameeyneysa waxa haysata yani awoodeeda aad u sareysa marka ilmaha haduu 4 sano ka yar yahay ha iska siinin qaabka loo isticmaalaayana insha Allah video kale tan ka soo sameyn doona madama inta aan kaga hadleyno wax tarkiisa marka mushkiladka caloosha ku dhaco een gooryaanka oo caloosha dadka dhibaato badan ku haya ama caruur ha ahaato ama dad waaweyn ha ahaadaan bahalkan dawo ka yahay een sidoo kale caloosha uu nadiifiyaa mindhiqiraha caloosha mindhiqiraha ku jiro sorry uu killing gareeyaa aad uu nadiifiyaa xanuun baabi iyo way hada xanuun jirkaaga meesha ka dareemaysa waxay tahay xanuun baabi iyo ku yahay een sidoo kale caloosha bakteeriyada caloosha ku dhalato dadka qaar bakteeriya haysto caloosha uga dhalata bakteeriyadaas wuxuu sameynayaa inuu ka takhaluso een bakteeriyada wanaagsan ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala ee caloosha ku sameeyay wuxuu sameynayaa awood u yeelayaa oo awood u siinayaa kor u qaadaya difaaceeda tan xunna uu kaaga takhalusayaa marka dadka qaar waxa jira bakteeriyo ku soo noqoto oo dawooyin ka qaato bahalkaana haysta insha Allah bakteeriyada xun dhan waxaan ku iri way dhaqmeysaa way ka takhalus meysaa insha Allah een to wanaagsan kor ay kuugu kiceysa sidoo kale tamaxay hayde ikfashinka caloosha ku dhaco een aad u dawo uga yahay
fashin caloosha aa ku haysato oo mar waliba soo laalaabto dawuu ka yahay sidoo kaleeta maxaa la dhahaa wuxuu aada ugu fiican yahay yacni jirkaaga meesha allaale marmarka qaar waxaa jirta dhiig markii lagaa qaado igfashinaa la arkaaya oo dhiiggaaga sheegaya soo marka dhiiggaas igfashinka sheegaayo wixii ka tahay jirkaaga meel ka mid ah igfashin ku jiraa dhibaato soo marka jir dhiiggaaga haddii igfashin lagu arko ama caruur ama qof weynba wuu nadiifinayaa dhiigga yacni baalkaa nadiifiyo waayaaba dhiig karaa wuu ku dhaqaayaa adi dhan marka igfashin haddii jirto ama caloosha ama dhiiggaaga igfashin lagu arko baalkaa insha allah isticmaal bakteriyada waa soo sheegnay sidoo kaleeta maxay ahayd gaas haddaa haysato gaaska aada iyo aada ugu fiican yahay annagan haddaa soomaalina waxaa waa gaaska subxaana allah yacni dhibaato weynaan ku qabnaa aada iyo aada uu inoogu badan yahay marka gaaskana wuu fiican yahay sidoo kale hadday sun jirto oo jirkaaga sun ay ku jirto nadiifiyo waaye sidaa hore usoo sheegay wuxuu sameynayaa jirkaaga inuu kiliin gareeyo wax allaale wixii wasaq ku jiro haddaa xanuun dareemeyso dadka neerfa xanuunka qaba ee neerfaha xanuunaya sidoo kaleeta dawuu ka yahay aada u fiican yahay dadka sidoo kaleeta maxaa la dhahaayo ii sheege haysto ilkaha oo jajabay ma aqaano waxbaa la dhahaa wixii waa ilaaway oo blaagga noqdeen maaragtay aada ugu fiican yahay sidoo kale cudurada oo ciradka ku dhaco uu ugu fiican yahay indhaha maxaa la dhahaa aada iyo aada ugu fiican yahay oo aragga wuu xoojiyaa waxyaabaha cad maaragtay indhaha oo ku dhasho yani waxyaabahaas aada ugu hortagaa aaduna ugu fiican yahay indhaha marka maasha allah tabaaraka raxmaan waxyaabahana haysanaa oo fawaa'idka badan leh sidoo kaleeta wuxuu aada ugu fiican yahay maxaa la dhahaa dheefshiidka kan oo caloosha cuntada burburiyo cunto burburiyaheena aada ugu fiican yahay sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay hergabka dadka hergabka haysta waa inii dardaarmaa insha allah inaa isticmaashaan sidoo kaleeta wuxuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay maxay ahayde xabeebta dadka xabeebta leh maanta dhan codka xirmaayo maaragteen wuxuu sameynayaa xabeebtaas inuu kaa qaado sidoo kaleeta ii sheege maxay ahayd haduu ilaah subxaana watacaala dawo kuugu daro codkana wuu furaa codka wuu kuu furaayaa dadka codka ka xirxirmaayo codkooda aanan fasiixa aanan ahayn codka wuxuu sameeyaa in codkaaga uu kuu furo neerfahana waa soo sheegnay soo maaha neerfahana soomaalideenna aada ugu badan yahay xaqiiqatan marka bahalkan bahalada xataa way necab yihiin geedkan xaqiiqatan wuxuu ahaadaba waxaa lagu leeyahay xataa sunta maaragtay hawada guriga yacni hadduu qof xanuunsan oo kale u joogo ama hergabaa dhashay cuduraa bilowdeen hawadii dhan way wada wasaqaysan tahay haddaa intaa qabato aa biyo ku karkariso oo biyahaas guriga yacni maxayahayd aa ku uumiso ama aa ku istiim garayso waxay ahaataba hawadaas wuxuu sameynayaa inuu nadiifiyo waa sida luubaanta oo kale loo dhaho luubaanta wasaqda ee cuntaas oo ma aha hawada ku dhalato sidoo kale marka wuxuu sameynayaa wasaqda hawada ku dhalatay inuu nadiifiyo marka nadiifiyo waaye marka ku dadaala maasha allah tabaaraka raxmaan sidoo kaleeta dadka ooyo maxay ahayd jiniga aada uga cabsadaa bahalkan sababta waxay xataa aada u kar badan yahay jinigana wax weliba oo karaaya oo karkiisa uu saa'id yahay ama wax weliba oo caraf badan uu necab yahay xaqiiqatan marka hadduu guriga jin uu joogo kaleeta aa guriga saas oo kale aa ku uumiso intaa biyo aa ku dhex rido oo aa ku karkariso xataa jin haduu joogo acuudu bilahi minash shaitaanirrajiim ilaahay kamagagalle wuu cararaayaa ma garateen yani jiniga daciif waaye daciif waaye ma garateen marka haddaa guriga saa aa ugu sameyso wuu cararaayaa sidoo kaleeto qofka haduu jin haysta xataa uu isticmaalo inuu ka baxuu ka cararo waa laga yaabaa sixirkana sidoo kale wuu fiican yahay sixirka weliba nooca qofka la cabsiiye ee caloosha fariisto dawuu ka yahay sixirkaas inuu furfurmo oo meesha ku dhammaado aa laga yaabaa marka maasha allah tabaaraka raxmaan waakaasaa waxyaabahaas oo fawaa'idka badan uu ilaahay subxaana watacaala ina siiye waan soo kooba xataa fawaa'idkiisa wax laga sheekeyn karaayo ma aha sidoo kale wuxuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay ii sheegay maxaa la dhahaa dadka oo haysto ducful jinsiga jinsiga waa fahmaysaana oo maleynaa sariirta oo daciifka ka ah waxaawaa xaqa lagama xishooda wixii xaqe yacni wixiina ku jira ee fawaa'id ee tahay inaa ka aamus yacni aa qariyo aa ka booda ma aha ma garateen soo marka dadka oo dhibaatada ka haysata dhanka sariirta ee maxaa la dhahaa hooseyso ama gabar ha ahaata ama wiil ha ahaato waxyaabaha wuxuu ku jiraa sara u qaado yacni dhankaas oo hamniga insha allah marka maasha allah tabaaraka raxmaan fawaa'idkiisa wax oo lasoo koobi karaayo ma ahan video kalena waan kasoo sameynayaa qaabka aa u isticmaalaysaan hadduu ilaahay subxaana watacaala uu dhaho sidoo kaleeta wuxuu aada ugu fiicanyaa dadka maska xanuunka qaba dad waxaa arkaysaa ku dhahaya maskaxdaa iguureysa maskaxdaa ixanuuneyso maskaxdane
وفي عينها إن حالها ما هذا دن وحي أصبنات إله سبحانه وتعالى إن إلهي وحي إنسي وحيا ببضان وفوائد بضان حمبارسا أن نجح دا مسلمين ها وحيات هذا وحي ما بقى من سنين بوحيا بحديثي إنه الله وشيء وحيا بالدين تاني إنه شيخت وحكا عررنا لكن وحيا بان كالتا وعررنا أسكو دين إنه وحيا بها أو هذا إلهي سبحانه وتعالى إنسي إنه أصول الله بنا أو أنكو دقرنا أن آمن وحولي من وحياتها وإنا آمن تاما قرات يقين تاوحوين واي marka haddii Ilaahay subhanahu wa ta'ala dhaho video kale ta aan ka soo sameynayo qaabka uu isticmaaleysan ee u cabeysan haduu Ilaahay ii ogolaado marka inta san ku soo gabagabeeyna insha Allah habibati waxa in Ilaahay jazakumullahu al-fiqir in ina in ii duceeyo ay nim had celiyo kama daalo en siniyada mar u dhibe idinkugu soo duceeya Ilaahay maxaa la dhahaa idinkana duceynka ay soo duceysan haa ii aqbala annata in ii duceeyna Ilaahay subhanahu wa ta'ala حايدين أخبالا مركوا إن سلام مايا خوف ولي بمشي وكباهي هاي وكدبي هاي إلهي سبحانه وتعالى حكباه ترى وجزاكم الله جنة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله أحباب قلبي.